madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweynaha ku magacaabay gudoomiye ku xigeenka gobolka Daadmadheed waxana ay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan u jeedo magacaabid wareegtay madaxweynaha markan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad markan arkay aqoontiisa kartidiisa iyo waayaragnimadiisa markan ku qanacay in uu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan markan sameeyay la tashi waxa uu go'aamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in Maxamed Cabdullaahi Cilmi Xujaale laga bilaabo taariikhda maanta waxa uu gudoomiye ku xigeenka gobolka Daadmadheed.